waxaa maanta magaalada dhuusamareebe ee caasimada dowlad goboleedka galmudug lagu soo dhaweeyey xildhibaan cabdixakiin macalin axmed oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya waxa uuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono horumarka ka soconaya dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha galmudug axmed nuur diin oo ku welinaya safarka xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan horumarka ka socda dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaan galmudug. Runtii soo noqod wanaagsan aniga iyo xildhibaanka iyo muxuu ahaa xildhibaano heer federaala iyo mas-uuliyiin kale oo wasiirada oo heer galmudug state-da ayaan si wada jira maanta madaarka uga soo degnay. Dabcan hadda shaqooyin kala gedisan ayaan dalka gudihiisa iyo caasimadda ugu kala maqnayn. Dabcan runtii Ilaahay waan ugu soo guuleeyey. Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo intiina soo dhaweysay iyo intii ka qayb qaadatay. Runtii waxaa farxad weyn ii ahaa anigoo muddo 5 maalmood ka maqnay caasimadda in aan mar kale ku soo laabto iyadoo maratay abaabulkii heerkii dib u heshiisiinta meel fiican ay marayso. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waxyaabaha kalena inaan xildhibaanku uu nooga warbixi doono, laakiin aniga warkayga dib baan u dhigi doonaa shirarkii aan u aaday dowladda galmudug. Xildhibaan cabdixakiin macalin axmed oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay safarka dhuusamareeb uu ku yimid inuu yahay mid uu ku dhiirigelinayo islamarkaana uu kaga qayb qaadanayo shirka nabadeynta uu ka furmi doono dhuusamareeb. Muddadii 2 bilood ee lasoo dhaafay sida xawliga la uga socday aad baan aan u dareensannahay inay khadkii fiicnaa iyo dariiq wanaagsan inay ku socoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa inuu si fiican noogu dhammeeyo. Runtii waxaan rabnay marar badan hadallo kala duwan iyo wararo isburinaya deegaanka marba ka soo baxay, laakiin tan dhabta ah waxa weeyaan dadka deegaanka oo dowladooda kaashanaya inay si wanaagsan oo karaamala ula dhaqmeen qaabkii looga gudbi lahaa marxaladii hore ee kala qaybsanaantii iyo deegaanka culayskii ka jiray si loogu gudbo danta guud iyo maslaxadda caamka ah oo wada anfacaysa cid walba oo ama dowlad goboleedka heer galmudug ha ahaato ama magaaladan dhuusamareeb gaar ahaan dadka degan ha ahaato. Waxaan ku faraxsanahay runtii, oo aan rabaa inaan iyadana si fiican aan u abirsheed gareeyo dadka heer dhuusamareebeed soo dhaweynta iyo qiimeynta iyo qadarinta fiican ee ay siiyeen dadka walaalaha ahayd, inkasta oo aan waajibkooda iyo mudnaantooda la siin karin marnaba, laakiin haddana wejiga wanaagsan iyo soo dhaweynta waan uga mahad celinayaan runtii dadka reer dhuusamareebeed dadaalkaas ay muujiyeen. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan hal qodob oo kaleeto sheego. Magaaladan dhuusamareeb muddo intii ah ayay runtii waxay ahayd magaalo xagga dhismaheeda iyo horumarkeeda uu gaabis xoog badan ku jiray oo magaalooyin kaleete dalka ama dowlad goboleedyada caasimadaha u ah oo runtii si fiican horumar u sameynaya marka la fiiriyo iyada aynan horumarkaas sameynaynin. Maanta nasiib u yeelatay insha Allah inay kaalinteedii soo ceshato. Maanta waxay nasiib u yeelatay inay martigeliso dadkii Soomaaliyeed ee reer galmudug. Magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ergooyin ka qaybgeli doona shirka dib u heshiisiinta galmudug kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada dhuusamareeb. Maxamed Towan Ciilaaw, wararka telefishinka Star, dhuusamareeb.